سياسيين يا قويهن كسو جيدا غوبل كاو دالغارهان دقمدا بوراما ايا ماان تمر اي ورباهن تقول هذي مغالا دا بوراما وحاي كهدلين ورار كشيغ ايا إلا إيبيي قيبا كميدا دول كدن تقود إيكو يالا مغالا دا بوراما غارهان حفيسكي هوري غوبل كاو دال دول كندن تقود إلا إيبيي ايا وحايهين كو هدلهين تودو ايوا يدي يقود دن بيسي ay ku soo badanayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ugu horeyntii waxa ka hadlay amurtaasi siyaasi aadan maxamed aye waxaana uu ka warbixiyay cid ka dambeysa in la iibiyay xafiiskii hore ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dhulka danta guud ee ku yaala degmada Boorama waxaana uu sheegay oo bari aan balla saddex marayay dad aad u fara badan ay yaabayeen umad badan ay kacsan tahay dadku ay eegayaan damiirka dadka annagoo markaa arrintaa ka gurmanayna oo u gurmanayna magaalada Boorama caasimadda gobolka Awdal wixii dani ugu jirtana ka hadlayna eegaynana dadka degmada ee aanu eegayn dadka shakhsiyaadka wixii jiray oo socda maalmahanba oo ummaddu ay ka kacsan tahay dhulkii danta guud ahaa ee la ilaalinayay dowladii hore ilaa iyo intii midkan ay dowladii siya barmar laga soo bilaabay ilaa dowladii daahir yaala ugu dambeysay ay nooreysay ilaalinaysay la leeyahay waxa qaatay shakhsiyaad baa qaatay la leeyahay dana gaara markaa iyo ku fushanaya oo qaatay la leeyahay dhulkaasi markaan ayna magaalada dadkii guud magaalada dhexdeedii xafiisyadii dowladda meel laga dhisaa la leeyahay oo u banaan oo la ilaahay mid kana xafiisadii halo ayan halagu dhiso wasaaradii halaga dhiso xafiiska shaqeynayay ee bara saarka ee ay shaqadu ku socotay ayaa la yimid iyadoo loo markaa loo yimid qaab sifahii sharciga baan waafaqsanayn oo aan khasin dowladda inta badan ba aanay ku bixin xafiis shaqeynayaan dimagaalada Boorama meel kale ka dhacday xafiis la yimid annagu ma garanayn dhankiisa isna waxa halkaasi ka hadlay siyaasi maxamed aadan suldaan waxaana uu ka warbixiyay horta danta guud ee uu aadan ka hadlay runtii waa mid meeshii taala wixii sharciga waafaqsan ee aan sharciga waafaqsanayn ee dhulka la iibinayn waxa weeye waa xaaraan kulley golaha deegaanka iyo degmada iyo hawshaasi inta badan u taala waana arrin laga yaayay qasoon in ma taqaanaa dhulboob jiro dhulboobkaas oo ku koobnay guurka ila hargeysa maanta aad arkayso meelaha sida wax loo kala iibinayo aad arkayso saa loo kala xaraashay aad arkayso war wax leh maamulka hala adkeeyo maamulka aada loo adkeeyo hoosa loo eego hala fiiriyo shuruucda la bixinayo waxaas oo dhan aad iyo aad loo eegaa leeyahay isku soo wada xooriyo mar aan isku daynay inaanu amuurtaasi wax ka weydiino dhankooga maamulka gobolka Awdal ayaanay noo suurta gelin kadib markii telefoonkooga gacanta oo aanu garaacnay ay naga qaban waayeen hase ahaatee wax laga warsugayaa inay ka jawaabaan eedaha la xidhiidha in la iibiyay xafiiskii hore ee gobolka Awdal iyo sidoo kale wararka la xidhiidha dhulka danta guud ee ku yaala degmada Boorama waa Nuux Kadiye telefishinka caalamiga ee Star Boorama.